kulanti waaan wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo suldaanka t v kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn dowladda etoobiya duulaan ku ah dowla degaanka soomaalida etoobiya calanka afka soomaaliga iyo magaca dowla degaanka soomaalida oo intaba la ysku raaca in la bedelo halis weyn oo dadka soomaali galbeed ay wajahayaan xilligan sababta abi uu u qaadayo tallaabooynkan waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa warbixin ku saabsan qodobkan dowladda soomaaliya oo dagaal isku diyaarisay qorshaha sida hoose u socdaaadan ogeyn iyo diyaargaroogii ugu xoogganaa oo ciidanka qalabka side soomaaliya lagu samaynayo xilli ciidamo kale ay ka qaybgalayaan hadii etoobiya tallaabeay qaado qodobada looga jawaabayo xasan sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliya ma waxuu ka quustay madashii wadatashiga qarankee soomaaliya maxaa la gudboon maanta lafta gareen oo dhabarka ka toogta vilda soomaaliya go-aanada uu qaatay qaraar iyo kaalinta ay kuleyihiin dhinacyo kala duwan ayaan faahfaahi doonaa waxaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa halkey ku jiraa b go-aankiisu halk jira axamudoobe hogaamiyaha jubbaland warbixin ku saabsan axamadoobe oo wararku sheegayaan inuu qaadanayo goano waa go-aano kaleo qaraar iyo sidoo kale waxaa laga -wa fila karo ayaan kuusoo gudbinaya iyo xildhibaanadii ku dhawaaqay go-aanadii cuslaa ee xalay shiray oo laleeyaha baydhabo ayay kusii qulqulayaan oo lagu wadaa inay tagaan brito wiii kadambeeya afartan qodob ayaan bidhaami doonaa muuqaalkan sheergarey dadka soomaaliyeed gaadhsii maxaala gudboon soomaalida maanta waad mahadsantihiin waana jimco taariihduna waasedexi tobanka bisha sebtember sanadku waaaaaunaad dowladda etoobiya waxay qaadaysaa tallaabo halisku ah dowla degaanka soomaalida sida warbixinnadii ugu dambeebeay muujinayaan arintaasi ma ahan mid farxad gelinaysa qalbiyada iyo qaluubta ummadda soomaaliyeed haddii go-aankaasi uu dhaqan galo wallow dadka degan gobolada dowla degaanku ay boqolkiiba sagaashan diida yihiin banaanbaxyo ay muujiyeen go-aanay qaateen dhallinyaro haween rag iyo dumar isku soo baxay waxay ku sheegeen waxa abi uu falkinayay fidnada uu wada inaysan dheg jalaq usii doonin iyaguna a ka tasho doonaan aayahooda laakiin ninka lagu magacaabo mustafa cagjar oo ah hogaamiyaha dowla degaanka soomaalida iyo ninka xisbiga barwaaqa ku-xigeynka ka ah ee aadan faarax la yihahdo ayuu ka dhaadhiciyay ra-al wasaa etoobia tallaabooyinkaas la qaadanayo si tallaabooyinkaasi loo qurxiyana waxa lagu wajihi doonaa maamulada kale ka jira sida maamulka oromada midka tigreega midkamaantallaabooyin ku saabsan in isbedel guud la sameeyo laakiin beegsiga kooaad labaad waa kan somali caabadltalaabaa ugu horesaaamiaas ay lyh dadka ogaa n meea ku qoran tahay calanka bulug somaalia ayaa la tirtiraya guud ahaanb waaa lagu badelaya kalla kale astaamo kale oo tobian u gaa wa ajiibka warbiintaku ji waaa kami in lasameeyomaalm jigjiga <imlifting> laga xusi doono dagaaladii <im soomaalia ee la gashay etobia dadki etobia laga dilay taalooyinkood in la dhiso jigjig laga dhiso laga taageero arintaasna ay ka shaqeeyaan siioo alejbwaa kami in la badeli doono magaca guud ahaamba oo laga dhigi doono magaca meesha uu ka yahay dowlad degaanka soomaalida etobia in laga dhigi doono dowla degaanka etobia ee bari taasoo ah go-aan kaloo qaraar oo u baahan isagana in dib u qiimayn lagu samay ugu dambeyn intaas marka lagu guuleysto qorshuhu waxauu yahay aba saraakiish siday nala wadaageen in la bedelo afka soomaaliga oo dhan oo loga hadlo dawla degaanka soomaalida wallow arintaas ha aad kaa doonto fursadaasna waay u banaan tahay abay hortaallaa dadka soomaalida degan jigjiga iyo gobollada kale hoos yimaada inay ka faaidaystaan fursadan uu abi usoo diro ah inaba ka go-aan etobia sababty tahay ninka yihi afkaada kuma hadli kartid calankaada waan badelayaa magacaadana waan beddelayaa wuxuu u bareeray inuu ku tirtiro guud ahaanba astaantaada dhalashadaada mansabkaada iyo sidoo kale meesha aad ka soo jeedid isirahaan ayuuna bexi ku haya arintaas waa mid la soo hindisay wliagma dawaai oo mid hada <muchas> banaanka taalo lagu dhawaaq maaa laakiin irkiugu dambeibia barwaaqayaa lagu gamiqoraaa oo lagu balamay talaaboyiaaila qaado si loo quriyaa in maamulka somalidaaaimmmamid alemaamuaal jiwaaqoragladagaalamamai qore lasoo hiiay ua ja ayaaa hogaamia ninka hada abi wakiila uga dlaegaanmali maaa odayaa dhaan rag iyo sidoo kale aiyaad siyaasiyii saamayn ule dlada eti ayaa kula jira oo arintaas la dhiaandhiana ninka lagu magacaabo abi wallow aan la ogeyn natiijada ka dhalan karta iyo waay ka dhali karaan a muhimad ay ka laraa adaudambiara uh, no wa a wedi waay sheegeen qorshahaas inasi no sifiican ula socon laakiin baritaan dhab ay ku samay doonaan dabadeed wixii u soo baxa ay go-aami doonaan go-aan ay ka gaari doonaan agendayaasha usoo baxa iyo aragtiyada ay qabaan wallow dadbana isweydiinayaan tallaabooyinka hor yaalla maanta soomaalidu inay go-aan ka qaataan etoobiya iadaa hadda kala socota in abi uu sii marto isagoo socda dad soomaaliyeedna waa halis weyn oo u baahan feejignaandheeriyo degniin iyo sidoo kale in

arintaas waxay u muuqataa in hadallo xanafleh laisku adeegsan kara beri ka maalin qodobada la adeegsan doonan ay noqon doonaan kuwa halistooda xambaarsan marka la qiimeeyo wallowo aan lo ogeyn natiijada dhabta iyo waaa ka dhalan kara lafta gareen oo hadda ahaa ninka ugu dambeeyey ee lagu qancinaya mowqafka dowladda inuu la qaato doorasho ofy coda iyo aragtidaas ayaa guud ahaanba diida xalay ayuu xamse kasoo sagootiyey xaflad intuu udhiga magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay arrintaasi marka la qiimeeyo culayskeeda ayay leedahay mana ahan mid la dhayalsan karo sida ay muujinayaan ilowareedyadu lafta garena waa lagu kari waayy aba waa lagu qanci waayey mowqifkii u qaatay ee ahaa doorashaan gelaya sababta maantaa loogu qanci karin doorashada dib u dhigo alay ayay markaas dantiisa ahayd in lagu qanciyo laakiin maanta waxaa laleeyahay isagaaba gar ku helaya haduula doorashaan qabanay inkastoo la rabo nidaamka doorashada sharciyada waaweyn iyo go-aanada muhiimka in loga dambeeyo dowlada soomaaliya hadana soomaalida waay tirada ninka kabtadatulay ykabtiisalatul ani vil somaalia xitaa an milyan in miiska lasoo saaro ayaa hada suuqa ku jirta oo layiri an milyan qaado kursigaaga taga bana isaguadiiababtaayataaremaata waaadhihi karnaa ninka dagaalka lagu waahay lagu tijaabna awooda dowlada waa aga isaguo meeshu ku dambe aya hogaamiyyaaa kale u dabadoonaan hadii guulwuadoonaan adii guularaa waguuldaraysadoonaan taasoo ka dhigan in la <laughs> fila karo berika maalin iyo maantaba in hogaamiyaha koonfurgalbe lagu tijaabiye awood ciidan waana qodobkauuka dagaalamayo oo xitaa uu ku doodayo muqdisho tegi maayo ee baydhabo halagu shiro ama kismaayo ha lagu shiro sababtut wairto badin weyn oo uuka baqayo

sida warbixintu xusayso xanuun weyn ayuu dareemayaa oo ah arrimaha siyaasada wadanka hogaamiyaashii shalay isagu uu u hiliyey garaaratada ahaa ayaa maanta kusoo kala fureeyay oo dhabarka ka tooganaya waana meesha muuqanaysa inay suurtagal tahay culays ka duwan midka hadda la filay ina beri imaan karo oo warqado iskasoo horjeedo lidiya ay soo bixi karaan dana kale markii aynu eegno dowlada somaalia ciidan ayay diyaarinaysaa hada ciidankaas waa ciidan milatariga soomaalia ah xirooyin ku yaala magaalada muqdisho si hoose ayaa waxa uga socda gaadakaciyaar dhoolatus mlatari iyo alabayn alab ka yimid turkiga maraykanka talyaaniga iyo sidoo kale masar ayaa lagu qalabaynaa ciidankan kumanaan kun oo ciidana ayaana hadda si hoose loo diyaari qoruuna waain la geeyo xuduudaha soomaalia gaa ahaan xuduuddtia habeen madow ayaa diyaarada milatri looga qaadi doonaa muqdisho iyo rooyink ku jiraanku a gobolada waaaa lagedooa ududa goboka ao ee eti ududa goboka hranee i diawargao lma o maamulada maaa jia ayaritaa caabad ka muujidooaan a maamulada kaisadiidooaan adaa warbiit siauo waaidyagro yoo m waana ababta warkii kasoo yira dowlada somaalia ahaaee inay diyaar u tahay dowlada soomaaliya difaac iyo dagaal labadaba inay noqon doonto mid markaasi culeyskaeda leh walow dadbadan sweydiinayaan doodaha ka imaankara iyo sidoo kale tallaabooyinkaas meeshay kubisubadooaguaa gu mees noon doono iyo sidoo kale go-aanada la gaarayo iyo diyaargarogan waa ka iman kara walow laleeyahay etobia darbaaxsho mooyaane baryo waxba kuma lahan maanta marka la qiimi duulanka isku diyaarinayso iyo sida urammada u doonayaan ina biyaha soomaliasoo taabtaan dowlada smala waheegtadharbaax kulol ina ku dhifo doonto iskana diaaci doonto damacawaalan eeai ninkaan lagu sheega inuu yahay nin markaas ariskatuur ah hadana u muuqanaya go-aanada u qaadanaya inayihiin kuwxitaa isaga kusoo laabanay beriamaal dhanka kale magaalada baydhabo waaa lagu wadaa ina tagaan xildhibaano mucaarada oo xalay ku shiray magaalada muqdisho sona saaray warmurtiyeed

قطب بده أي كشر دو أي كشاقعي دوران جا دو أو جار أي أفر أي طبعا قطب تعصى كل شيء عن أفر أي طبعا قطب إن مصالح أمد أي كشر أي نيان كشر أي تدور شو وقت جد كل عضة وهو شيء سلوي هاي أي سلوي يرى قطب كم ده ورسح فدات كحل بانضة يصور صارين وحشده كل شيء إن ضلك أو كل جروح على سياسات أو أدق يجو هجانك الدولة ده كتل ما ماي متجر عن islamarkaana ay, si ay, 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 ay ka shaqey doonaan sidii loo toosi lahaa qaladaadka jira iyo gura cafila soomaaliya ka jira iyo sida hogaanka soomaalia ugu fashilmay sida sheegeen weyaan si wadada saxda ah loogu soo celiyo hogaanka dowlada soomaaliya waxaan dhisnay gole ay ku midaysan yihiin qaar kamid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya u istaagay xalhelitaanka mugdiga siyaasadeed ee dalka uu galay iyo qaladaadka dowladeed ee ka jira golayaasha dowlada ayaa lagu yiri بيان كاي صوص صارن أما ورصة حافظة كود. هلا برضه أنا واحد إن أي لبصدين إسكوميل إن كذا حجرا هيدا ده الدولة ده والله جرب أي إن أي إسكول حساب تمان شقادة تاس أو صدى الشجعن قلاف قلاف سند الصور كصومالي يكو ميل جرك أه حوجين تلا دجالن كارك جحصدة يدفع عقارن كا أيال لقو يري قطب كم ده ورصة حافظة كبلصلا قوم صو هذا القادن يتوبيه. وأنا أقول لك أن هذه المنطقة هي waxaana xusid mudan in xildhibaanadan ay yihiin kuwii maalmo ka hor muqdisho uga dhawaaqay inay la daraen yihiin dadkii u banaanbaxay etobia ee ka banaanbaxay bakool taaso ku sheegeen inay taageerayaan waana xildhibaanadii laftagaran uu yihi waay nola mid yihiin s il ou la barbar dhigay taasoo ka dhigan in la fila karo in xildhibaanadan baydhabo markay tagaanna shirar ay la galaan warbixin ay horay noola wadageen saraakiil etobiyaan oo ku sugan jigjiga iyo sidoo kale adis ababa oo soma etoian waxaynoo heegeen in xilhibanadaas baydhabo markatagaan lacago loo diyari ay jiraa eii ale odayaal jigjia imimaalm wabaiaa alaywaaeg aydhabogtamiaaasa lagu hayo iyagoo barkan oorsooyin aagikastoo cadaymo ramiy anu heliooaaqiiji kariwaraain dadku sia nala wadage araaiiha usugan etia ayaa sidaas ah in iibanadaas markii ay baydhabo tagaan loo ballan qaaday qodobo ay kamid yihiin dhaqaale xooggan in la sii doono iyo sidoo kale in go-aanada la gaaray ay noqdaan go-aano iyaga u helinaya iyo sidoo kale koonfurgalbeed joogitaankiisa lafta gare w kusoo kordha daawadayal dibaan ka faahfaahi doonaa oo wararkeena dambaan ku egi doona hadi alla qadaro nala jooga kusoo bira suldaanka tv muuqaalkan sheergareeya dadkana la wadaaga lam